kulankan oo nuxurkiisu ahaa in guud ahaanba bulshada laga wacyigeliyo musuqmaasuqa iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee u shaqeeya bulshada ayaa waxa uu si rasmi ah uga qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer. kulankan ayaa waxa hagisay hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo munaasabadaasina ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay'addaasi la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Axmed Maxamed Madar waxaana uu gudoomiyuhu bulshada u iftiimiyay kaalinta ay ku leeyihiin kulankan iyo la xisaabtanka xubnaha dawladda. barnaamijka wacyigelinta awleenahay markaa waxa weeye bulshooyinkan u sameeynaa qaybaheeda kala duwan waxay daaran tahay ahamiyadda ay bulshadu leedahay oo ay bulshadu waa dadkii loo shaqeynayay ee soo doortay ama soo xushay nidaamkii doonaa ma ku keenaan dadka maanta oo haya hawsh haddii gola deegaan tahay haddii gola baarlamaan tahay iyo haddii xukuumad tahay. xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale cuqaal iyo haween ayaa iyaguna kulankan soo dhaweeyay isla markaana bogaadiyay hay'addan la dagaalanka musuqmaasuqa. duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo isna kulankan ka hadlay ayaa hadal dheer oo halkaasi ka soo jeediyay waxa uu nuxurkiisu ahaa in ka maamul ahaan ka duq ahaan aanu haba yaraatee musuqmaasuqa lug ku lahayn. waxa uu si adag u difaacay shakhsiyadiisa maamulnimo iyo sida ay uga go'an tahay inuu hantida ummadda ilaaliyo. aniga reer Burco la sii sheegan maysa isu taga oran maysan Maxamed Muraad baan laalu siinay oo waxa loo sameeyay oran maysan ka shayda kuma ogi dadnimada iyo qofnimada iyo damiirkaaga iyo go'aankaaga iyo maamulka iyo madaxnimada intuba naga siirooba noqonaysa maanta khayrkada ku dhiibo waxaan idin sheegin anaga ku laaluushka noo keenan ku diidnaa inaa shaqtay hadda maxkamad baa noo socoto uqsimu billahi alazim kuwan ku diidnaa inaa shaqtay hadda nagu socota had laaluushka oo qaadan weeyo waxa nagu sameeyay masaajidka khudbada ka akhrinaya maanta hadduu ku dhiibo 10,000 oo shilin masaajidku asarka sheegay cid ku xilqaraysa ma jirto. duqan Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxa uu tilmaamay in maalintii uu kursigan la wareegay uu bulshada u ballan qaaday inuu hantidooda ilaaliyo. kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballanaa noocan oo kale ah ee lagaga hadlo arrimaha musuqa isla markaana madaxda gobolka Togdheer qaar ka mid ah ay ka bareeraan sida ay uga caagan yihiin musuqa isla markaana ay ula dagaalamaan. waa Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.